وفتي بلادنا هو جامل سو سير كوينكا وسارة حنانة حولها يورو مريتا كالوميسكا سومالا مرو يورو ابي ابي سودال كيدا كولين مسلين تمام كو قبل كي تجمد عير كابا يا سي بلادنا مقام سر الوسود ويتجمد التاريخ يا مايري الكاسو مالمي هو كنت بيو كسونا مركب كيسي دي قلب كاريسما هاد كدا كاسو تشينتي سوي سوتي وها مشروع سولا جمال كلي صندوق ورو مريتا سومالا انا مجري سلاسو كابي لو يقانو اس دي اف وعلى مناسبة اللوغوتا فري بلو كاريسما هاد كدا سي وها مشروع سي مهمديسا وفا فاهم كبحي مدح مشروع هذا SDF قابل سنتك دمائره انشنير مرسل أردالي يقدميها شركة كنيتين انشنيرين أحمد حسن بارع مدن وزير يقدمي شغاداني وحي هيد شغام دردير سوسعتي مراحل بضان يستيج بضان ويسوى مرتي وحال لغم الجلي صندوق هرومرين تسمالي لان SDF وحنا مرشوعا اسكالة دولدهان وقو وكيلة وزارة هرومرين تا حنانا دا حرايو كلوميسيقا dismahan de kadan may u ka xeel dheer yahay reer mayd iyo reer sanaag wa dismay xusaya dad ka badan 1 milyan oo ku nool gobolada bariga Soomaaliland tiraba 4 gobol inuu saameynayo ayaa objectives ka mashruuca kamida mashruucan wax rajaynayna inuu nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada wax badan ka bedelo shaqaaburka inuu wax badan ka bedelo deegaankan xiran ee locketka inuu furo oo u furo suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga labadaba waxa maanta hadaba mashruucii gabagabadiisii qaybtii koobaad aynu joognaa inaynu soo dhameynay dhamaan wixii assessmentis ahaa surveye badan oo la qaaday feasibility study oo hore u soo dhamaaday kadib inuu maanta shaqadii actualka ahayd bilaabmayso oo markabkii taagan yahay shaqaalihii kambaniyada kala duwan labada kambaniyada dhisaya iyo kambaniga supervision kambaniga dhisaya iyo kambaniga supervision ka sameynaya ay labadiiba shaqaalahoodu goobtan inuu nagula sugan yihiin qadaas way bilaabaysaa kambaniyadeena dhamaan goobtay ku sugan yihiin annaguna ma tageynaa halkan aanu joogeynaa waxaanu ku kor joogteyn doonaa oo talaabo talaabo ula socon doonaa shaqada sidii lagu heshiiyay in kambani waliba shaqadiisa u fulshado kambani waliba shaqadiisa u qabto xilligii loogu talagalayna ay dhamaato schedule baanu daba sidanaa iyo tayada quality control inaanu ku hubino kambaniyadeena ma u dhiseen tayada dekedii lagu heshiiyay ma dhiseen dhaqaalihii lagu heshiiyay ma geliyeen waqtigii lagu heshiiyeyna ma ku koobnaadeen mise waqti dheeraada uma dulqaadeenno runtii waqti dheeraada kambaniyadana kalsooni fiican baanu ku qabnaa annagana way naga go'an tahay December biidnillaahi tacaala inaynu halkan u joogno mayd oo dekeed leh oo maraakiib ku soo xidhan doonto maraakiibta yaryar iyo doonyo hube annagu ka shirkad ahaan waxaanu doonaynaa dekeed tayo badan inaanu dhisno xajaala naga haysa dad muwaadiniin aanu nahay oo gobolkan u dhashay marka dhammaantii waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan ayuuna halkaasi hadal mahadcelin uu ku aadan madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo xukuumaddiisa halkaasi ka soo kala jeediyay maayorka degmada Meel Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Saciid Meel oo ah maskaxdii curisay mashruucan dekedda Meel inuu taabo galo iyo maayorka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo waliba taliyaasha ciidamada Bleeska iyo Badda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhismaha dekedda Meel waxa ilaahay mahadiyaa in ilaahay nagu simay maanta in aynu haadir halkan ku noqono iyadoo ay bilaabmayso dhismihii dekedda may u mahadnaqayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada gaar ahaan golaha wasiirada ay khusayso arintani oo ah wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda sharafta leh ku soo dhoweynayaa degmada Mayd cid kasta oo maal gashan karta degmada Mayd oo reer Soomaaliland waxaan jecelahay inaanu degmada Mayd ku soo dhoweyno gamco furan baanu leenahay waxaan leenahay degmadii iyo dekedii way bilaabantay ha la soo maal gasho nasiibkii wuxuu noqday inuu maanta ay bilaabantahay oo ay suuragelisay jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha wayna kala joogto yurub abiib iyo wasiirka Saciid Surub iyo madaxda kale agaasimeelka ayna kala hadlayay iyo madaxda kale oo dhan wasaaradda oo suura geliyey inay noo qoraan oo ku dadaalaan oo ku dagaalamaan in dekedii may ay suura gasho reer sanaagna waxaanu caddaynaynaa inaanu mucaaradnimadii ka tanaasulay oo aanu dekedda meer siisanay oo soo sidaa ma aha waxa weeye ninkii waxa noo qabta mucaaradku noqon mayno
saasaan ay noo ballanay waanu isuura garanaynaa waxaynu u dadaalaynaa oo aynu qalaabta gashanaynaa oo aynu kulligeen iswada garab taagaynaa sidii dekedda mayd ay noogu dhismi lahayd ciday noo dhisaysa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ka mid yahayna waynu u mahadnaqaynaa waa deked soomaaliland ama soomaaliyaba waa deked waaweeye ee runtii saa sheegteen waa dekedda waan haddii alle waanu ku faraadaygaynaa ciddii ka soo qayb qaadatay waxaanu leenahay shukran baanu leenahay waxaan hore beryo hore markii waddada sanaag aada loo qaadaa dhigayey aan ku daray waddadu inay deked ku xidhantaa loo baahan yahay dekedduna inay waddo yeelataa loo baahan yahay waddadana haddaba aynu ku darno haddii baahid maayo maanta ayaa ilaahay nagu soo beegay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado dalka maanta u goobjooga mayd oo deked yeelanaysa waxaana dadka reer mayd looga fadhiyaa waar ninkii shaqo ka waaya waar ninkii wax khaldan arka ha qabto dhammaan waxay noqotaan xubin kasta oo ku roon reer mayd waxaa looga fadhiyaa inay noqoto xubin buluusa baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo maanta haldoor badan ka geystay dekedda ah dad badan oo lahaa iman mayso waxaanu leenay dekeddii waa taa maanta taagan iyadana waxaan leenahay warkeedu run buu ahaa waa taa aanu maanta joognaa dadka reer mayd ee halka jooga waxaan leenahay fursad qaaliyabaa haysataan ilaahay baa idiin keenay dad baase idinka soo shaqeeyey maanta waxa laydinka baahan yahay inaa isku duubni halkaa isugu timaadaan dekeddaa garaq wadataan waxa kale heer gobol iyo heer qaranba in insha allahu tacaala halkan ku sugan ama hawshan ay khuseysaa ee maalinta xariga laga jarayana haddii ha yaraado aanu goobjoog ahaano inagoo nabo qabna caafimaad qabna nabadgelyo qabna waana guddoomiyaha gobolka sanaag injineer axmed cismaan xasan oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlaya halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga soomaaliland marwo yurub abiib tanna waa tii lagu bilaabayey ee maxaan ku dhahdaa dhisniye waxay noo hadhay insha allahu tii xadhigga lagaga jiray iyadoo dhammaystiran isugu soo noqono insha allahu tacaala haddaad aragtaan labada erey oo laysdhaafinaya xanaanada xoolaha iyo maxaan ku dhahdaa kalluumaysiga xaaladaanu taagannahay baa maanta waxay tahay kalluunkii marka kalluunkaa la horumarinaya wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha wey waxaan dadka reer mayd u sheegayaa dad waliba inta shaqaystaanun bay waxna ku helaan inaad dekedda aad ka dhigtaan sida ay tahay deked qaran aa u qaadataan qofna qofka ma laha reer ma laha qabiil ma laha qolo ma laha iyo cid khaasi toona waa astaan qaran waa deked qaran inay waxba ka joogin oo ay u hadhaan caruuraha tagooga dhalinyarada iminka taagan ku jira markaa taariikhda waxaa la doonayaa inaa halkeeda marisaan baa reer mayd oo laydinka doonayaa khaasatan idinku markaa mayrtiina dhinaciisaga taagtaan baa la doonayaa inaad dadka ku soo dhoweyseen inaa maxaa la yidhaa cidnaa idaan ka yeelan qof kastoo maalgeliyay mid wax kala soo degay mid dhisaya mid soo dhoweynayaba gogol ballaadhan baa laydinka doonayaa reer mayd oo inaa u fidisan cali aadan daahir tv ga caalamiga honkeybal tv magaalada ceergaabo